ganacsato ay bisaahay ku sugan magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedkeeda Shabeellaha waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen nadaafad darro soo wajahday suuqyada iyo waliba xaafadaha magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedkeeda Shabeellaha. Wariyaha ayaga Maxamed Yaasiin haya warbixintaasi inoo soo koobaya. halkani waa kabaanka hilibka geela ee magaalada Jowhar. Abaaro sagaalkii aroornimo ayay ahayd xilliga Soomaaliya mar aan booqday kabaanka hilibka geela. Durbadayba waxa ay indhahayga soo qabanayeen muuqaalo muujinaya dayac iyo nadaafad darro baahsan oo ka dhex muuqda gudaha kabaanka hilibka geela ee magaalada Jowhar. Mar aan wareysi la yeeshay dadka ku iibsada kawaanka hilibka geela ayaa waxa ay ii sheegeen in ay nadaafad darro baahsan ay ku haysato kawaanka hilibka geela, waxayna dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka codsadeen in ay wax ka qabtaan nadaafad darrada ka jirta kawaanka hilibka geela ee magaalada Jowhar. Waa kuwan iyagoo ka hadlay. Waxaa warbixin naga siisaa eriga qiimihiisa. walaahi erig sis ahaan jir maa waa isbedel weyna u yimid xaaladiisa qaraxay maloysaa rooba u yimid kii dhamma rabi waa dhintii kii noolayna waa laga gadal ay rarbaadiye marka hilibka kiiladii markii hore intaad gadi jirteen iyo hadda intaad gadan qiimihilaan gadoynaa jinilan u shaqaynaa boqolaa kiiladii sagali jirnay waagii erig oo noocaynti haddaana boqol kiilaan gadoynaa manan kusii gad mooyo wax rabaaba maleh xaggana qaraxu ka intan wax ka raba maleh neefka eri maalintii maxaa ku soo qabtaa ملن إيشان ملن إلي حد بسيط كوهش مركا مالنتي نافك أريق ما يدين وضع لما هذا ووحفة إلى مكيشان مران بكباب لعكتي سان بالعكس الكرفان نام أصغو ملن إيشان بقول قد ناياس ملن إي بقول أما ملن إلا بإمانة ملن إلا ما تسك إمانة ملن إلي حوكا قدي هل كوحان قدا أنا قهل بارا إيان قدا إن مقر إيان قدا ناكيلي دو حان قدا سديت كنو شرن لعقا faa'iida ku qabtiin marka maxay tahay wallahi waa maalmeed faa'iido saas u sareysa ma jirto waxaa kaloo sheegtay nadaafad darro inay ka jirto meesha nadaafad darro aad iyo aad ayay ka jirtaa sida roob uu u da'ay waliba xataa waxaan la'nahay meeshii aan qashiqubka aad qashinka aan geyleen maartay ma hayno qashinka soo marsii kartiin ayaaba nala dhahoya hadda wadooyinka dhan waa nala diidan yahay macalad buuntada qashinka xagga lagu gudbaayay inta waa la diidan yahay dowladda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa in magaaladan waa magaalo weyn oo caasimad ah oo la isugu imaanayo inay u sameyso meel qashinka la geeyo oo lagu shubo oo loo cayimo dadweynaha dhan afarta xaafadood. 5,000 shilinka Soomaaliga hadda waxay noqotay goobta hilibka lo'da. 3,000 shilinka Soomaaliga neefka lo'da waxaa la gadi jiray 1,500,000 3 milyan ilaa 7 milyan xataa waa tagi jiray. Hadda neefka lo'da qabaarka wuxuu noqday 3,000 shilinka Soomaaliga. anagan jeex caloosha waxaan gadayaan 2,100 shilinka Soomaaliga. goobta way dhigaysaa waxay ku leedahay gabadha 2,000 dhiiba 3,000 dhiiba 5,000 jiir ayadoo gada jirta waxay ku leedahay 2,000 3,000 laaysina 2,000 jiir iyo goobta soo jiraysaa. goobta maxaan gadaa khasaaraa saan ku tiinbasanaa meeshaan saan u fadhiyaa iyo salaabo. haddana 2,000 iyo 3,000 naa laga siinaa 4 milyan oo khasaaran waa li u leeyahay. dhudhuuma shaan ba aybe. konton 6,700 haddana 3,000 markii sii horo nolol waa ku haysanay yaabanaa wax hanti ka tabcanin laakiin hadda kuma hayno hoosaan u socona neefkii markuu malyan gadan yahay 500 baan ka soo ururinaynaa waa nalagu dhagan yahay waa wada daymaysayna qofka ugu yarba $100 lagu leeyay $100 milyan ha yeeshadeeda midda nadaafadda waxa waaye meeshii la geyn jiray oo ninkii miskiinkoo la isla xamaalan jirna oo geyn jiray waa laga soo celiyey waa laga soo celiyey haddii laga soo celiyey qashinqubay magaaladu u baahan tahay waxay u baahan tahay baabuur qashinka naga dheeraysa ama behel loo sameeyo lagu soo shubo ama meel naga dhalaga geeyo arrimin bay u baahan tahay ninkii waxaa la yidhi nooma soo gelin kartid oo jidki waa laga soo celiyey annagii qurunkii waa na dhibooya dhaaf ma haysano annaka kala oradaana annaga lafaha innagana war ma jira noloshanad yaaba cariir ku jirta marka ugu dambeyn dowladda Hirshabeelle maxaa ugu baaqaysaa dowladda waxaan ugu baaqaynaa in wax nalala qabto oo waxaan ku iri
وحنا لقوا ترى وادي ما يسنا إيبا ما كابك الأردن دار لبا جوهر وعاصمة الدولة قبلت كهير شبل وانا مقالة قيرة الله ضد كيدنا بقول كي بسيدات أيهين طبعته آنا نحيسنين دريال دولة نمو نظافة دردة كجرتا كوان كهيلب كجوهرنا عن بوقناي وحي موجنيسا دريال لآن تهيستا شعبك غير جوهر محمد ياسين مهدي محمد ديقالفة أفريكا كابل تي في جوهر.